soo jeedinay mudanayaasha ayaan anigu saaka waxaan go'aansaday inaan bulshada reer awdan la wadaago waxaan u soo jeedinay mudanayaasha inaanay ansixin miisaaniyad markeeda hore goluhu wuxuu ku shaqeynayo aan xisaabtan fiican gelin dawladnimadu waa isku beerbeerin qolaba waxay kaga jirtaa kaalin kaalinteeda xeer dejineed waa mid ay tahay inay ka jawaabto baahida bulshada una samayso xeerar iyo ama ogolaato siyaasadaha iyo barnaamijyada xukuumadda si dalka uu horumarkiisu u noqdo wax xaqiiqo ah oo la gaari karo marna waxaanu nahay matalayaal matalaya oo wakiil ka ah bulshadoodii mar saddexaadna waxaanu nahay xisaabiyayaal kala xisaabtama qaybaha kala duwan ama xukuumadda ha noqoto ama hay-adaha kale ee kala duwan kala xisaabtama xilka saaran iyo siday u gutaan saddexdaas mas-uuliyadood baa lagu soo ururin karaa ama lagu soo koobi karaa xilka golaha wakiilada iyo guud ahaanba golaha baarlamaanka oo guurtoodu marka ay ku jirto xilka saaran si xilkaa haddaba ay u gutaan waxa loo baahan yahay laba arrimoodba inaynu helno waa mar waxaynu u baahan nahay u kuur galaan baahiyaha iyo duruufaha ay dadku ku nool yihiin waa inay u kuur galaan xildhibaanadu mar labaadna waxaynu u baahan nahay taa ay u kuur galeen inay fahmeen inay u beddelaan xeerar iyo go'aamo gole ay u beddelaan labadaa shay baynu u baahannahay si haddaba taa loo helo waa in markeeda hore ay jirto miisaaniyad loogu talagalay in lagu guto waajibaadkan waxaa nasiib darro ah kal hore markaanu miisaaniyadda ansixinaynay inaan loogu talagelin kharash ku filan in ay ku qabtaan xildhibaanadii iyo dadkii lasoo doortay mudanayaashii lasoo doortay inay ku qabtaan shirar ay bulshadoodii u qabtaan oy la tashadaan oy waraystaan oy la eegaan bal xeerarkan iyo sida ay yihiin talooyinkuna dee waa laba nooc mar dadku waxay ula imanayaan qofqof oo dhibaato hal qof haysata marna waxaa loola imanayaa xildhibaanka wax wadar ah oo si guud u haysta mar waxaad matalaysaa waa gobol mar waxaad matalaysaa waxa weeyaan bulsho da qaybaheeda kala duwan ama dhallinyar ha ahaato ama haween ha ahaato ama reer miyi ha ahaato mar kalena waxa uu matalayaa haddana dee dantii qaranka ee guud ee lahayd iskuwadka haddaba si aanay uga bixin weli wadatashigu maadaamaan unu baahannahay inaynu wadatashanno nasiib darrana aanu ku jirin miisaaniyaddii kal hore ma aanu ku jirin waxaynu wadatashyadaa ku qabanno ayaan anigu saaka waxaan go'aansaday inaan bulshada reer awdan la wadaago in aan diyaar u ahay wadatashigii oo aanan noqon qof kaga dhuunta haddeeba kuu roon yahay miisaaniyad la'aan kaga dhuunta laakiin maadaama inaan miisaaniyadda u hayna bulshada ay saaran tahay inay soo agaasintaan wadatashigaa iyo halka uu ka dhacayo sida uu u dhacayo iyagoo ay soo agaasintaan taa markaa bulshadaan u soo jeedinayaa in wadatashigeennu aanu noqonin mid ay xakamo ku noqoto miisaaniyad baan loo hayn uu xildhibaankii ku qabto marka inaad idinku qaadaan oo aad halkii ka qaadaan xildhibaanada aan ka mid ahay naftayda ay ka mid tahay waxaan u soo jeedinayaa shaqada goluhu iskugu yimaado lix bilood oo ka mid a sannadkii waa shaqo markeeda hore lasoo bisleeyey lixda bilood ee kale ee sannadka labada bilood ee fasax lagu jiraba waxaa la bislaynayaa waa labadaa bilood ee ka dambeeya golaha ah wixii la qabanaya lagu shaqaynay miisaaniyaddana se dastuurku caddeeyey waa mas-uuliyaddeenna waa in aynu garanno xildhibaanku inuu
iyo gudiyada golaha labaduba inay u baahan yihiin wax ka badan kharash la yiraahdo mishahar wax ka badan inay u baahan yihiin waynaynu qaran. Waaxda fulinta waynu aqoonsanna oo markasta oo xil wasiir loo magacaabo cid gaadiid baynu u hurnaa, qalab xafiis baynu u hurnaa, dad la shaqeeya baynu u hurnaa, shaqadoodii baynu ka kaalmaynaa. Waana sax in laga kaalmeeyo shaqadooda. Xildhibaankuna shaqo taala mida buu hayaa. Haddaynaan innagu samaynin oo inaan u samaynin wax ay ku hawlgalaan xildhibaanadu, heer gobolama ha noqoto iyo heer guddiba ha noqoto, haddaynaan samayn waxay ku soo ururaysaa uun hawsheenna oo dhani waxa aan golaha dhexdiisa ka nidhaa, laakiin aan ku imin tashi dadweyne iyo waxaynu ku matalayn fikrada aynu gaar u leenahay bay ku soo ururaysaa, oon ahayn fikrad ku timiday tashi ballaaran. Sidaa darteed, maadaama oy miisaaniyaddii nagu soo socoto qaranku oo kalfadhiga hadda aynu bilaabi doono noqon doono kalfadhigeenu miisaaniyadda kaga arrinsanayno, waxaan u soo jeedinaya mudanayaasha inaana ansixin miisaaniyad markeeda hore goluhu wuxuu ku shaqaynayo aan xisaabtan fiican gelin. Golaha waxaynu u baahan nahay wuxuu ku gudanayo xilkiisa, xiliga waajib baa saaran, waa inuu dadkii si dhaba u matalo, waa inuu xeerar u qalma oo dadka dee ka turjumaya uu dejiyo, iyo inuu xukuumadda kula xisaabtami karo. Saddexdaa xil ee culculus wixii lagu gudanayay 28-ka xildhibaan ma aha dad aqoontood wada gaarsiisan tahay shay kasta, dad culimo wax walba dhammaysay maaha, mana noqon karaan 28-tan noocaas lagama soo helayo dalka. Sidaa darteed, wixii golahaasi uu ku shaqayn lahaa ayaynu u baahannahay innagana laynooga fadhiya. Haddaynu sannadkan ku ciirnay dadweynuhu inay iyagu qaabilaan wixii wada tashigaasa, kuma ciiri karna sannad walba. Sidaa darteed, mudanayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa inaynu ku dhiirano oo aynaan is odhan sidan uun bay ahaan jirtay. Goluhu shaqu qabanayaa, shaqadu kharashka ay u baahan tahay waa in la geliyo.